kusoo dhawaada channelkeena iyo warbixin ku saabsan ciyaartoyda aan nasiibka lahayn balse dhaliyaan goolasha ugu badan horyaalka Premier League. Sida aan la socono horyaalka Premier League waa mid ka mid ah horyaalada ugu dhibka badan sidoo kale ay adag tahay biladihiisa in si fudud lagu helo. Horyaalkan waxaa soo maray weerar yahano kuwaas oo wacdar ka sameeyay horyaalka ugu yaraan dhaliyeen wax ka badan 20 gool balse way adag tahay weerar yahanadan in la siiyo abaalmarinta la yiraahdo Golden Boot. Ama ba gool dhaliyaha ugu sareeya horyaalka Premier League. Weeraryahanadaasi waxaa ugu horeeya xidiga lagu magacaabo Wayne Rooney. Wayne Rooney, weeraryahankii hore ee kooxda Manchester United ayaa markii ugu badnaa dhaliyay 25 gool horyaalka Premier League laba xilli ciyaareed oo kala duwan. Haddana ma dhicin Rooney inuu ku guuleysto abaalmarinta gool dhaliyaha ugu sareeya Premier League. Kan labaad waa Robbie Fowler. Mucjisadii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool, Robbie Fowler ayaa mar gaaray 30 gool iyo wax ka badan. Waliba saddex xil ciyaareed oo kala duwan ayuu sidaa sameeyay, balse marna ma dhicin inuu ku guuleysto abaalmarinta gool dhaliyaha ugu badan horyaalka Premier League. Ciyaaryahanka saddexaad waa xidiga lagu magacaabo Dennis Bergkamp. Arsenal ciyaaryahankeedii hore ayaa asna ka mid ahaa xidigaha liiskan soo galay, kaas oo 11 xil ciyaareed ku qaatay kooxda Gunners. Sidoo kale goolasha ugu qurxoon ee Premier League ayuu dhalin jiray Dennis Bergkamp. Saddex jeer ayuu la qaaday horyaalka kooxdiisa, 4 FA Cup-na waa uu kula guuleystay, balse ma dhicin inuu ku guuleysto abaalmarinta gool dhaliyaha ugu sareeya horyaalka Premier League. Kana faraad waa Romelu Lukaku. Weeraryahanka hadda ka tirsan kooxda Manchester United, Chelsea-na soo maray, salaamada Everton ayaa ka xamaalanaya horyaalka Premier League tan iyo 2012-2013. Lukaku 15 gool 20 gool waa uu gaaraa, balse ma helo abaalmarinta xidiga ugu wanaagsan, xidiga ugu gool dhalinta badan Premier League. Kan shanaad waa Fernando Torres Leno. Mucjisadii hore ee Liverpool iyo Chelsea soona maray horyaalka Premier League, Fernando Torres ayaan ku guuleysan abaalmarinta gool dhaliyaha ugu sareeya horyaalka Premier League, iyadoo la ogyahay in Torres inuu dhaliyo goolal badan markuu Liverpool joogay. Shantaan ciyaaryahan waxaa yihiin shan ciyaaryahan kuwaas oo ku guuldareystay inay helaan abaalmarinta Golden Boot ama gool dhaliyaha ugu sareeya horyaalka Premier League, iyadoo haddana wax ka badan 15 gool ay shabaqa soo taabsiinayeen. Waad ku mahadsan tahay daawashada warbixintan. Fadlan qaybta hoose ee commentiga aragtidaada ka dhiibo, like dheh muuqaalkan, share garee oo la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid.